السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام به داود ياشر قيمة هي قدرين تمدنو ما أنت وحن دللي هاي عيد ونكسن وح ملول به ودنيا الإسلام ك كسعونا يا دماشاد مركز لوجود بلدقيه ما أنت فرحة دلة عيدا سومالي ده أيام ملول به يتشوجان إسلام مركز يجينا كغيب قادنيا ما دام إيه نوم الإسلام فرحة عيدا مقالات تلندن أيها سوين لوجح سيا وقوي مقالات تلندن وتشوجا محمد ياسين شارع لبانتا ويا نتشوك تميلان ادي غفرين تميلو او يا نتشوكتا ادمونتون مريم سيلعي دمان بهذا يونيفرسال وحي ميرو بابا اي تشوغان اي مركز لوكول مين صوماليدا يو سيدا اي اوكلا ايدين زلمركان وغدا ما شاديان مالنسا ايدا انا وحن كوسوغان هاي غوب اي سوغي مالين رالييرفرا بدن او مركز ودا ما شاديا مالنسا عيدا يوغو مركزنا وحيا بدن سويدار سنهي فلين آدو قرح بدن حالكن كودة داوانيين ولما قعب حي أنبت لان يرادا ايان لاوذا كلمي قاركود ومركز سويدية دارين كودة سلام مركانا آن اسي فرصد اني سلامان تدكا اتعلان لها اني حالكن كسلامان انتا آن نوغدو قلن لان يرادا وحان اتعلان لها شارع لبانده او يدو مركز كسوغن ميل آن آد يغفوغين انان ادن كحيرو بشارو هده مغليسو بشارو كورنا ديغا ميشا اتشوكتو meel waxaan joogaa aad u qurux badan dadkuna aad u faraxsan yahay laga dareemay farxadda maalinta ciidda waliba ay ku sugan yihiin abwaanin iyo fanaaniin fara badan iyo dhalinyaro en baljawiga waxaan idin ka tusi doonaa en aan idin ku yaro balse sugan soo qabtay mid ka mid ah fanaaniinta ikraan carraale weeyaan en ikraan waa ku faraxsan maanta habeenka ciidda ciid mubaarak bishaaro halkan yaa tacashay inaad si gaar ah u tahay ciid mubaarak especially waxaan aad u jecelahay inaan halkan si gaar ah u idhaahdo ciid mubaarak dhammaan family-gayga hooyaday walaaladay ayidii oo joogta magaalada Hargeysa waxaan leeyahay ilaahay ciida ciideeda hayna gaarsiiyo inagoo nabada een waxaan kala halkan ka salaamayaa ummada Soomaali meel kasta ay joogto fanaaniinta especially fanaaniinta dhalinyarada saxaabtaana fanaaniinta abwaanadeeda especially abwaan Cabdi Ciise iyo abwaan Saciid Ilkajiir oo abwaankayga weynaa iyo abwaan Cabdiraxmaan isaguna abwaaninta sanadka kamida en waat hay igra hal dhan fanaanad baad tahay dad badan baa sugay inay kula ciidan ma jirtaa meel lagu kula ciidayo caawa ma xuso diyaarsay en ma caawa waxaan soo diyaariyay ma jirtaa way jirtaa inaan xaflad Sweden ka qabta laakiin waan cancel garay waxa hadda bishii dhan Ramadaan oo dhan guriga ku jira caawa noo sii jiraya waat igra laakiin hadaba en bal anaga kula ciidayna eh maxaa kamid heesahaaga oo aad dadka caawa in yar nooga qacsin leed en horta heesa badan oo cusuban hadda soo wada oo video iyo clip in bale een bishaaray kale heesa aad jacayshay jiray heesahayga laakiin hees baan ku qaadayaa Ilkajiir leeyahay oo hadda aan imika aniga iyo Nasir Cirre iyo editingkeedii ku jirno heestaas kale dareen weyn bay igu leedahay aniga mala jacayl bixin barsanta malaynaya waxa soo wadaa aad iyo aad wado ama shay karlay way igu dhigsantahay baa kula socdaa een waxa midheeda kamida ma ogtahay sidii baan gasigan jacalaa hinu gulay gu simo qam koru haya mu ogta hay sidii baan guriyo ayan gurigu ku nool yahay usugaal salaamay ma shaki kala baan tahay ma shaki kala ma baan laakiin taa laftarkeeda ba igu socotay igana aad iyo aad u mahadsan tahay waa tahay dadka aad bay farabadan yihiin abwaanin badan baa jagta balan idin soo qabta haddana abwaan cabdiraxmaan sheekh axmed abwaan cabdiraxmaan ciid mubaarak ciid mubaarak walaal caawa sad ciiday farxadda ciida aad baan u ciidsanahay alxamdulillaah wa shukri lillaah rabtaa inaad u tirahdo ciid mubaarak cabdiraxmaan walaal waxaan salaamayaa dhammaan ummada islaamka meel kasta ay joogaanba gaar ahaan waxaan si khaasatan u salaamayaa tahniyad iyo bogaadin u diraya online ciid wanaagsan ummada Soomaaliyeed ku nool dalka gudihiisa iyo dabadiisaba anigoo ka faa'iideysanaya fursadan iyada waxaan salaamayaa qaraabadayda family-kayga xaaskayga jecelahay caruurteyda Faysal Jaamacadan abtiyaashay abti Xasan Mawlid Jaamacadan iyo qaraabadii ehelkii asxaabteyda iyo hooyaday Ruun Haaj Axmed ciidan seed ciidey wax ka duwan ciidihii hore ma la kulantay ciidan aad buu fiican tahay waxaan u rajaynayaa dalkayga hooyo iyo dadkayga walaalahayaba inay ku waaraan oo ay helaan nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku ciidaan maadaama Cabdiraxmaan abwaan tahay dabcan murtina looga bartay abwaaninta maxaad caawa maalinta farxadda ciidan ma jiraa wax
تحجرار واحد نسوق قرسين يسوق. ضد كي الصومالي ثورتا مر وربا صلاة كستون تكذب وحنا نقول دعية نبض يا خير إيو برواق كوي هلا especially نبض يبقى هذا جيد نقول لالن إنه إلهي نسهله لكن عنام بنسوق شديد يا وحنا لا ضد كي الصومالي ده حقول حيسان لبض دب دب dadiyo kala oo shisheeya iyo dad diinta ugu soo gabaday in aad ka dhaxbaxdaan way idin rajaynaya waxaan idin leeyahay anoo idin calaananaya xoog waa la nacay xabad waa la dhigay xijir daadatii xiniyaha dagaal xulufay suurur xisbi aan qancayn xaafadaha la gubay hal ma noqon karaan hayban ho xiska noo godleen aan xisaabtanoon noloshii xilligan xawaaraha ku jira hal la garab dagnay xarbigiyo dibkiyo xayndaabkan daran xaq uun uga buxo xaqiiqada weyna faantaan intaas ku leeyahay walaal waa taa waxa filaya waa erayo kooban aadna u murtiyeysan waa taa Cabdiraxmaan aad iyo aad u mahadsan tahay walaal assalaamu alaykum waa taa bal qadri waxaan jecelayn inaan ku nasanno hadda galbeedka magaalada London ma ku sugnaynaa North London iyo qoygan aadna Maxamed Yasin oo isaguna kamid wariyasha ku sugan xagaas ayaan in yar jecelahay fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo bal isaguna xagaa waxa ku hayo anigu horeen ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciro iyo bishaaro aan waqooyiga London ayaan ku suganahay si weyn ayaa looga ciiday maalinkan maanta iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku dhaqan waqooyiga London ay si weyn u damaashadayaan gabi ahaanba oo caruuraha iyo haweenka iyo waayel iyo caruur iyo xoolaba si weyn la isku soo baxay oo hadda salaadii iyo muxuu ahaa laga soo baxay oo wadooyinka dhinaca amray yihiin si weyn baa loo damaashaday yaa kamida maxamed dadka halkaas kula kulantay yaa naga sheegi kartaa walaahi ciro wey dad badan la kulmay oo ay ka mid yihiin imanka halkan waxa ka soo ahaan arkaya Cabdihoolan oo fanaan caan oo Soomaaliyeed ba halkan imanka iga muuqda Cabdihoolan assalaamu alaykum ciid mubaarak aan ka waran maanta sidaad maanta u ciidan iga waran si wanaagsan baro maanta u ciidnay ma dhamaan waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ay ku nool yihiin ciid mubaarak ayaan leeyahay aad iyo farax weyn baan u ciidnay maanta si wanaagsan baan u ciidnay maxamed way hay yaad kula marka asxaabtaadii iyo fanaaniintii iyo dadka weli farabadan baad ay kugu xiran oo daafaha caalamka dhan ka daawanaya marka ayaad ka xasuusantahay imikaas leeyahay walaal wada loodi waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdi Khaliq Maxamed Saraad oo waxaan salaamayaa fanaaniinta badan ee Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan ba iyo ehelkay iyo qaraabaday baan salaamayaa meel kasta ay joogaan ciid mubaarak ayaan leeyahay sidoo kale waa ciid mubaarak marka ciid mubaarak imikana waxaan u sii gelinaa gudaha oo aan la kulmi doono dad weyn farabadan oo kale oo Soomaaliyeed oo markaas iyaguna markaas ku ciidaya oo ku degay muxuu ahaayay waqooyiga London ee waxaan leenahay ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan ba gaar ahaan ummada Soomaaliyeed ciid wanaagsan Ilaahay nooga dhigay ciidan ciid wanaagsan ciida ciidada Ilaahay na garsiyo waana salaamayna ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan manta ayanta iyo ciid wanaagsan Ilaahay nasiib isaga ku abaale waya hata yamanta si wanaagsanu ida waya hata yamanta si wanaagsanu ida ciid wanaagsan ciid mubaarak aad ayaad mahadsantiin waxaan leeyahay dhamaan shaqaalaha Universal TV waxaan leeyahay gaar ahaan bishaaro iyo ciiro waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhamaan ummada Soomaali meel walba joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan family-geeyga gaar ahaan hooyada Hawiye Xuseen ummada Soomaali waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay dinkooda nabad qabna iyo wadankeena nabad qabna inaan ku iidno sidana kala ayaan rajaynay Ilaahay inay naga aqbalo aad ayaad mahadsantiin ciid wanaagsan aad mahadsantay aad mahadsantay aad mahadsantay ciid wanaagsan ummada Soomaaliyeed markasta oo joogtaba waxaan ciid wanaagsan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo daafaha dunida kala jooga in Alla intii fankayga jecel horta ciid wanaagsan baan leeyahay waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda badan meel kasta ay joogaan kuwa garbahayga taagan Saciido Casho Kutubey Aamino garbaha gabdhaha wax iyo waadiyo dhan horta waa salaamayaa inta ma joogta fanaaniinta Soomaaliyeed oo waa salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa caruurteyda iyo in Alla tii marka caruurteyda iyo walaalahay iyo umada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideeda kale waxaan Ilaahay ka baryayaa xamar oo nabada dalkeenii oo nabada wadankayaga oo nabada in Ilaahayna tuso
ayaan leenahay ummada Soomaaliyeedna waxaan ugu bushaareynayaa ciidan ciideeda ilaahay amr dheer iyo caafimaad qab ku gaarsiyo aba ma san tahay ciid wanaagsan aan ummada Soomaaliyeed oo dhan meeshii joogan ciid wanaagsan aan leeyahay waxaan ku faraxsanahay ciida Ramadaanka oo noogu dhamaatay farxad iyo reenreen aan waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah waax iyo waadi oo dhan aan intay taqaan iyo caruurteeda iyo waxa meeshan ka salaamayaa Saciid Cilmi aan aamino aan Maryame aan Hamso intay taqaan oo dhan oo ay u weyntahay maamulaha wax iyo waadi Jawaahir aad ma sadaxaysa عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد وناكسن عيد وناكسن ليا صومالي أردن مضاها إسلام كوردن كارهان صومالي عيد وناكسن ليا مرودة شرفت لي جواهر بارق محمود عاشويلو سعيد علم الجلي من الشيخ سعيد الشيخ إبراهيم ياري وخصوصا دلك تليانيك مقالة روما وحن سلام هيا ويلشي نقالي اه سيدا دكتور حسين الشيخ علي محمد شعلي تور قيس سرد معاها تقول كل اللي يراه دم بين معاي قيس سرداية وحن ليا هاي عيد وناكسن طبعا قابضة كسعطة دلك إنجليز كنا الله إذن لك رب قلا أيان ليا هاي واني وا نور براوي ولوي قانون نور فردس سومالي waxaan leenahay meel ka saa joogtaan ciid mubaarak aad iyo aad aan u faraxsanahay ku tuween waay la joogtaa maqaayada ramada marka Soomaaliya meel ka soo joogtaan waxaan leenahay ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash Allah aan ugu gaarsiyo waxaan dhihi lahaa Soomaalidu ku dagaaltamaysa Soomaaliya inaad dagaalka naga joojisaan ummada inaad u naxariistaan ciida barakadeeda عيد مبارك عيد وناكسن وحن سلامة يا دمان أمد الصوماليات ملك استأي جوغان وحن لاي هاي كو برارة بشبش إي برواقو إلهي ندبات إذن كقاد الله إذن كردقو كل جينا أنا هل نقردقو وحن كلون سلامة يا دمان أسحاب تيدا قرابة تيدا فمي الكيغا قارهان وحن سلامة يا دتك آن أسحاب تنا إنت إتقان إي إنت إلي ستب وحن لاي هاي عيد وناكسن بشبش إي برواقو waxaan leeyahay ciidan ciideeda ee waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ay noqoto mid qiimo badan dhamaan maamulkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxii waadi aad baad maasantahay ciid mubaarak ciid mubaarak aan ciray bishaaro markale dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan wadankan Britain ayaa waxa la leeyahay sanadkan waxa ay u dabaaldegayaan si ka qurux badan sidii hore iyadoo la leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan wadankani waa ay ka soo bateen sidii hore marka loo eego xagga horumarka iyo ganacsiga iyo dadka waliba wadankan u soo guuray shaqooyinka professional ka hayna aad ayuu soo kordhayaan baa la leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed si qurux badan oo sidii hore ka duwan ayaa sanadkan u dabaaldegayaan aan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak bishaaro iyo ciro adinka la waayay waxay daawadeen ku soo laabanay galbeedka magaalada London iyo mar labaad iyo shifir bush haatanna waxaan jecelahay maxamed yasiin oo in aan u soo laabano qaybti abwaanada abdii ciise ayaan sidoo kale iyo sayid khalifa iyo abwaan badan ba fadhiya balan ku horeeyo abwaan abdii ciise oo isaguna farxad ciidda waxaan filayaa halku ka yimid Northampton in London nagu la ciido aan abdii ciise ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan filayaa abwaan badan baan caawin salaamayo